maanta ka qalinjibinaya anuu laba department oo pharmacy and nursing ah een horan waxaan oga qaatay department ka laboratory ama shaybaarta aad iyo aad baan u faraxsanahay macallimiintayada iyo waalidkay iyo soo dadaalay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa een waxaan leeyahay insha Allah kuwii ku guuleysta cilmiga ay barteen halkaana ka sii wada ilaahay ha naga dhigo bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh een markii hore waxaan mahadlay ilaah subhanahu wa ta'ala oo min bilow ilaa dhamaad nolosheena deen wax nimcooyinkiisa aan la soo koobi karayn mar labaad waxaan mahadnaqayaa macallimiintayda min bilow ilaa dhamaad wax soo bartay een mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa waalidintay ugu horeysay hooyaday een aabahay iyo walaaladay inta waxaan si gaar ah ugu sii mahadnaqayaa een kulliyadda Human Medical College ama Human International College oo maxaan kugu raahdaayay hayaankayga waxbarasho qayb leh aad ka soo qaadatay waxaan maanta ka qalinjibinayaa anuu laba department oo pharmacy and nursing ah horan waxaan oga qaatay department ka laboratory ama shaybaarta intaana waxay ku soo celcelinayaa waa cilmiga dadaal iyo waxaan ka arkay waxaan leeyahay ardayda maxaan kugu raahdaayay sidaydo kale wax ka barata dalka hamoogaanina Human Medical College waxa kugu diyaara macallimiin tayo leh maamul wanaagsan iyo aqoon tayeysan intaba maanta aan ka baxay kulliyadda Human College waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalinjibiyay barajka midwifery-ga oo kaalinta ku aad u galay aad iyo aad baan u faraxsanahay macallimiin tayada iyo waalidkay iyo soo dadaalay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa khaasatan ayidii sababtoo ah ayidii waa qofta kaliya tii soo tabacday maanta heerka ay soo gaarsiisay kamana ilaaway macallimiinta heerka ay soo gaarsiiyay iyo hooyadii aabahay insha Allah ummad dadkan waxaan u rajaynayaa inay meel fiican ka gaadho Human College bismillaahir rahmaanir rahiim magacaygu waa Ayaan Maxamed Cabdullaahi kana socoto Human Medical College noqotayna ardaydii ugu sareysay kulliyadda nursing-ka ama kalkaalisada waxaan aad ugu mahadcelinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iskugu keenay madashan quruxda badan leh mar labaad waxaan u mahadcelinayaa waalidkayga oo dadaalka iyo juhdiga dheer qayb weyn ka qaatay abaalkooga Ilaahay jannada ka dhige mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa macallimiintaydii iyo ardaydaydii ila soo qaadatay waqtiga dheer ee dadaalka iyo waqtigaba u bixiyay mar afraadka waxaan u mahadcelinayaa maxaa radayay ardaydaydii ila galaaska hayd gaar ahaan kulliyadda nursing-ka iyo dhammaan ardaydii igala baxday maanta kulliyaddan waxaan leeyahay insha Allah kuwii ku guuleysta cilmiga ay barteen halkaana ka sii wada Ilaahay ha naga dhigo caana xilwa cab oo caruurtaadana si fadlan hooyo ka caawi caruurtaadu inay maskaxaan iyo jidhahaanba koraan oo si caana xilwa